إلهي بقى مهد إسكاله دبا ما أنت كدعى إسبتال كمرتيني صالة قلينك أيضو سرنتي شقص عطو وقف بكان إنو سارين ها قلينك مشينك سوحيه لو استعماله لو وحرو هانت أكسجينك أي دبع لا تحقق كورنتات كإماتي أوجد رنتي كقر حيماشا رنتي دخترك كجري واكنا إلهي وابد بادي ترعلو قلين كجري قلينك ماشي بشينك مركو قرحين الدبكي وحكوفها في كورنتادا سالذي يو سريرتي قلينك يقلبك دان واقبتين وحا ماشي كوحير ماشي قالع في ماد أو رنتي أن أدي أد وقول ولني يبوكانكي مركي كواد بوكانكي وسوبت بادني الحمد لله سيقو في عنا ونبت قبو مامدي أيضو عاف ماد قبتو وحانا لولا عرر الدكفير وقت دير وحا كوحيرنا شقالها عاف ماد كي سالذك شقينا أي دختر كي سوحيها ها iyo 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 farsamayaqaankii ka shaqeynayay oksijiinka iyo gabar kalkaaliye ah oo meesha supervisor ka ahayd ee waxa badbaadiyay runtii ilaahay baa badbaaday iska leh maamulka gobolka banaadir iyo booliska gobolka banaadir oo aan rabin inaan aad ay aad ugu mahadceliyo oo gurmad xoog leh noo fidiyay iyagoo caafimaad qabo inkastoo xaalad garaab ah qaarkood kooma ku jiraan laga waday laakiin hadda isbitaalka digfeera lagay way caafimaad qabaan saaladii weyneed ee qaliinka isbitaalka runtii dabka aad u saameeyay qalabkeeda dhan runtii wax in badan uu gubtay haddii wax ilaahay keeno waay alxamdulillaah dhimasho weli ma dhicin ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dadka badbaadiyo waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo wasaaradda caafimaadka ugu horreeya wasiirka iyo tiimkii wasaaradda oo kulli dadka halkan jooga ah oo soo wada cararay shaqaalaha gobolka banaadir gurmadka degdega ee gobolka banaadir oo runtii halkan nala jooga oo dabka aad u weynaa ilaa guriga maxaa lahaayee qaybaha isbitaalka dhan uu gaaray oo awood fiican ku damiyey sidoo kale booliska gobolka banaadir qaybihiisa kala duwan oo ayagana runtii noo imaaday ciladaha dabka korontada ee magaalada runtii aaday u badan yihiin waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in ciladaha korontada ah wax weyn laga qabto isbitaalkana sidaa arkaysaan hadda daaqadahaasoo kala birta ku wada xireen dadka sii loo badbaadiyaa la garan waaye farsamo ay ayadan inooga baahan doontaa insha allah of access area-di iyo in la qurxiyo waa mahadsantiin in shaxaafadan saa noogu soo gurmateen idinkana dabka wuxuu dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo shaqaalaha ka mid a oo ku neef qabatimay oo dhib ka gaaray iyo bukaankii saalada saarnaa oo dhib uu gaaray isagana afartaas qofood waaye afartiina waxaa naga qaaday adeeg u bixin oo isbitaalka digfeer oo isbitaalka wada shaqeyn lale ayaga afartoodiiba waxay jiraan isbitaalka digfeer oo adeeg caafimaad loogu fidinayo maya dhaawac halisa ma gaarin waxaa gaaray gubniin dab yaraa gaaray iyo jugta maadaama uu sariirta ka faniinay oo qarax dhacay jugtaas labadaas arrin ayaa gaartay dabkana waxaa dhaliyay mashiinka oksijiinka oo ay korontada ku xileed dhakhtarkii bukaanka gacanta ku hayay ee u suuxsaneed ee qalaayay waa kana ilaahay waa badbaadiyey labadoodaba dabka ayaa soo tuuray marka dabka labadoodaba dabka ayaa soo tuuray alxamdulilaah shaqaalihii kale gudaha u cararay ayaa dabku waqti badan ku xayirnaa saacad ku dhowaad saacad ku dhawaaday ku xayirnaayeen meesha meel wada qiicayso dab ah oo naf la gelin karin oo toban jeer markaan galmaagnay aan si aan ku noqonnay ayay ku jireen iyagana caafimaada u rajeynayna insha allahu tacala.